Shirkada isgaarsiinta Telesom ayaa adeegyada ay bixiso ku soo bandhigtay carwada ganacsiga sagaalaad ee Soomaaliland, waxaana ugu bishaareysay macaamiisheeda in muddada ay socoto carwadu ay sameynayaan qiimo dhimis ballaadhan. Cali Cajab oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkada Telesom ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay u hayaan bulshada, isla markaana bulshada fariin ku saabsan qiimo dhimista ballaadhan ay sameysay shirkada isgaarsiinta casriga ee Telesom ugu bishaareeyey. Shirkada Telesom qaybteeda isgaarsiinta Telesom Group qaybta isgaarsiintu waxay doorkan maanta ah ugu talagashay macaamiisheeda sharafta leh, hadday tahay ka halkan timi, ka ka maqan iyo kana dhegaysan doona intaba, inay halkan u samaysay qiimo dhimisyo khuseeya dhammaan adeegyada ay qabato shirkadu ay u hayso ummadda. Waxaan halkan bishaaro kale ugu gudbinayaa nambaradii foorka ahaa oo go'naan jiray inaanu maanta halkan ka bilownay distribution-kooda 6,000 oo nambar oo aanu ku dhex bixin doono carwada sagaalaad ee gobolka Togdheer Buuxo. Waxaa kale ugu bishaaraynayaa dhammaan macaamiisha iyo dadweynaha ay dhegaysanayaba inay jiri doonto barnaamij ah Tijaabi Nasiibkaaga oo nambarka 12 ugu diri doonto nambarkaaga, taasoo aad ka qaybgeli doonto hadiyado badan oo halkan lagu bixin doono oo barnaamijkaas uu furmi doono kolka dhammaadka carwada. Waxa kale oo aan ugu bishaaraynayaa iyana dhammaan macmiishayada in haddii ay suurtagal noqoto, annagu diyaar baanu nahay barnaamijkii ahaa aroos wacan oo isaga aanu ku samaynay isbeddel badan ama waxyaalo badan oo kale aanu ku soo kordhinay, aanu ku qaban doono dhammaadka carwada hadday noo suurto geli weydo oo aanu ka gaarsiin weynana, annagu waa diyaare aanu ka dhigi doono cishada ka dambaysa ama labada cisho ee ka dambaysa barnaamijka. Barnaamijkii la odhanayay caruus wacan wuxuu ahaa inuu qofku u soo diro nambarkiisa, u soo diro nambarka 3-3-1. Waxaanu ku kordhinay kolka qofku u soo diro 3-1 ee isagu isregister gareeyo ina caawin karaan asxaabtiisuna oo ay u soo diri karaan 3-1 iyana ay nambarkiisa u soo diraan iyagoo leh ku guulayso kolka. Waxa weeyaan barnaamijkii oo uu ka qayb galayo qofkii doonayay iyo asxaabtiisii oo iyana ku taageeraysa. Waxaanu waxyaalo badan oo kale oo mufaajaada oo aanu u qarinayno dadweynaha u qarinayno oo iyana carwada dhammaadkeeda aanu qaban doono ama dhexdhexaadkeedaba aanu qaban doono ayaa jira, oonu ugu bishaaraynayno dadweynaha gaar ahaana macaamiisha Telesom ee qiimaha badan. Cabdiqani Baafo, Star TV, magaalada Burco.